nabadoonnada uqaasha iyo isimada mid ka mid ah beelaha daga Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay wax kama jiraan ku tilmaameen hadal warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qaarkood ay tilmaameen oo tibaaxaya in shirkadda xawalada ka weerarkii dadka lagu dilay dhacana lagu geystay oo aha mid aan qabiil isla markaana beeshooda farta loogu fiiqay sida ay tilmaameen waxayna sheegeen sidoo kale in beeshoodu aysan wax lug ku lahayn arintan isla markaana la ciqaabo oo maxkamad la soo taago cid lug ku lahayd ama arintaasii ka dambeysay nabadoon Nuur Maxamed Cali Kulcade oo kamid ah nabadoonada Puntland ayaa tilmaamay in aysan wax lug ku lahayn beeshoodu isla markaana dawladda Puntland ugu baaqayo in cid ka dambeysa arintan maxkamad la soo taago waxaanu cadeynaynaa inay sabeeshaas arintaas shaqo ku lahayn ay iska ahayd burcad caadi ah oo weerartay hanti dadweyne maamulkana waxaan ka codsanaynaa si cadaalad ku jirto inay u soo qabtaan burcadaas cadaaladana la tigsadaan ayagoon beel iyo midna u nisbeen cid gaar ah ay yihiin burcad baanu cadeynaynaa annagoo beesha Cali Ibrahim oo joogna Nairobi marka waxaan ka codsanaynaa maamulka si cadaalada in maxkamad loo soo saaro ayagoon cidna loogu aabayeelin idaacaduhuna si khaldan bay uga fushay arintaas marka waxaan leenahay burcad weeye ma aha wax beel shaqo ku leedahay Duraan Xuseen Madobe wuxuu ka mid yahay dadkii soo qaban qaabiyay shirkan jaraa'id waxaana isagoo goobta ka hadla uu yiri waxa la yiraahdaa magacayga Duraan Xuseen Madobe waxaan ahay ninkii la dhashay Cali Xuseen Madobe oo la sheegay in aanadiisa loo dilay loo galay xawaaladii ka waxaan halka ka cadeynayaa inaan xawaaladan ka loo gelin aana walaalkayga dhintay awgeed ee meeshaas burcad gashay burcadiina waa cambaareynaynaa waxay ku kaceenna wax qalad ah weeye wax qabiil ka tashaday ma ahan marka South Africa dilkii ka dhacay istiil wada hadal baa noo socda anigoo ah odayaasha beesha Cali Ibrahim waxaan halkan ka cadeynaynaa barnaamij hadda ka hor idaacadaha af Soomaaliga ku hadla ka baxay oo ku saabsanaa arrin ka dhacday magaalada Boosaaso inaan arintaas waxba ka jirin baanu halkan ka cadeynaynaa oo arrin si khalada u dhacday oo u baxday oo idaacadaha uga baxday inay ahayd arintaasna ayna beeshaas shaqo ku lahayn Xasan Kaafi Maxamed Xalane telefishinkan caalamiga ah ee Hong Cable TV magaalada Nairobi